كل أمد أي لا ضحي وين ذو أمان جلسة برنامج كيا مدن وبرنامج صوبر لغيا دودو إيو ورئيسيو كتر جميا هنالك دورشو إيه لبدا كن إيا لحية طبنك قفقر سوري جيسو في عانتهاي أو تشاجمنتي لوين وديرتا يالا دورتا أو كبحي كرا مسؤولية دا قران محاسا لغو دوران كرا قفك استهانتي إيسا ماركو أونا حيلك غامن كهور إلا تركو كارتي دا عدنمو يجعيل كوادان يديد و magaalada muqdisho gaar ahaan hotelka nasaab logwan ee ku yaala agagaarka lambar 4 ee magaalada muqdisho daawadayaal barnaamijka waxaa martay noogu ah musharax madaxweyne Cabdi Qadir Cabdulla Cali oo markii labaad ay u soo taago xilka madaxtinimada Soomaaliya 2012 ayayna ahayd markii uu xilka isu taagay waxa uu ka tirsanaa xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya haddana waxa uu ka mid yahay xildhibaanada in 2016 ilaa 2020 dhinaca kalena waxa uu tartan adag la geli doonaa musharaxiin kala duwan oo u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya barnaamijkani waxaan aad ugu mahadcelinaynaa shirkadda Hormuud oo ah shirkad weyn oo casri oo caalami ah isla markaana adeeg wanaagsan dadka aad iyo jeer u soo gudbisa dawadayaal badan oo isugu jira wasiiro xildhibaano dad siyaasiyiin aqoonyahano ayaa barnaamijka caawa marti ku ah iyaguna oo u diyaaray inay talooyin iyo su-aalo soo bandhigaan oo hoolka caawa nagla sugan bal markan aan marka hore su-aalo weydiiyo musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cabdulla Cali Cabdiqaadir waxaa ka warantaa bal maadaama ay tahay markii labaad ma isu sharaxaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مركو روحا مهد عيني يا ولالك يا حسن يا مرتدى شرفت الله كسو غيب علي برنامج كان إذا ما عنده وداشة دافع عالم كجوغ أولا ما عاود لقيسان يا برنامج كان مركو لبات وعدرك يسان صوماليا waxay ku sugan tahay xaalad adag waxay ku sugan tahay waqti ay u baahan tahay isbeddel aad muhiim u ah waxa aan u orday oo u tartamay sanadkii 2012kii xilka madaxtinimada Soomaaliya anigoo markaasii ujeedadu ay ahayd in Soomaaliya wax far badan oo isbeddel laga qabto maadaama ay ka baxaysay marxaladda transitionka ahayd ee ku meel gaarka ahayd waxaa markii ii muuqatay 4 sano kadib in wax badan oo isbedelay ayna jirin meesha ay Soomaali higsanaysay 4 sano in ay gaarto door weyn oo ay ka tallaabsato wax fara badan waxaa ii soo baxay oo ii muuqday anoo weliba ku dhex jiray baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa xildhibaanadii baarlamaanka arkaayo wax badan oo la bedeli karo oo dadka Soomaaliyeed ay mudan yihiin inay helaan hoggaan horkici kara marxaladda la joogo waxay ii muuqatay in 4 sano la soo dhaafay waxa ay tawaqucayeen ama ay filinayeen shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan oo ay ka suwayeen dowladda Soomaaliyeed in ay ka waayeen taasa waxay igu kaliftay mar labaad in aan ku fakaro in Soomaaliya ay mudan tahay hoggaan horkici kara marxaladda la joogo wayay maxaad filaadahay way khaldameen haddaad eegto oo haddii aad madaxweyne lagu doorto aad waxyaabaha aan isleeyahay waa baahnaan lahaa in la saxo waa ay fara badan yihiin waxaan u malaynaa adiga naftaada xasanow bilihii dambe oo dhan waxaa joogtay waddanka haddii aad dhex martay shacabka Soomaaliyeed khaasatan magaalada Muqdisho amaba gobollada Soomaaliyeed aad warsato maxaa u baahan in la bedelo wax la tiri kara maaha wax oo ay dadku laga bilaabo amnigii oo wax iska bedelo weyn ayna jirin lagu xijiyo dhaqaalihii waddanka oo sida ahayd wax soo saarka iyo resourceka waddanka aan loo isticmaalin oo lagu xijiyo hannaanka dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga dadka ay filanayeen
وعاد مودو ماشي يجوبت أفر صدقهم إني كهوس مرتي وحيا بحس أولا أكينا يبها إلا بدلو دولة دوناقية تغي وحابا باي أمنية هوس أولاعي وأركيسا أفر صدقهم شباب يأمن الدرهدو وحي كجرين تقهقوا قبالي أسي سعودي والوار باق سعودي أفر صدقهم لصور بعفنه مالي والبوحي إماني سي أمنية إن قوميه الدولة دحي مال مالك دم بيسال الصور راهي hoteelada dadka aan amnigooda ku waayeen waxyaabahaas oo dhan waxa way waxyaabaha keenin kara ama qofal bo Soomaali maanta markuu dhaxmar wadanka uu dhig karo waxa u baahan wax laga bedelo walahay hadda labada kun iyo 17 ka doorashada dadban ayaa dhacdaaday doorashadii aan xildhibaano kuntu ku xubnood ba soo doornay walaal sida adiga baa lagu doortay muumaleenisa qaabka haatan xildhibaanadu ku soo baxayaan inay keen karaan inay adigu ku dooran karaan marka la eego hanaanka iyo sida u soo baxayaan iyo deegaanada ka soo baxayaan iyo waxa dadku soo dhaxmarayaan marka eegto waa ku dooran karaan mas'uuladaha adiga markii aan fiiriyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed oo dad muwaadiniin oo Soomaali ah sistamka la soo bii oo koobi kontonka ah waa sistam ku cusub doorashada Soomaaliya labakun iyo 12 waxaan soo marnay waqti la soo selected gareeyay la soo dooranay qofka xildhibaanka noqonayo labakun iyo 12 waxaan imid marxalad ah in la bedelo oo kontoniko maxaa keenay iyada nafteeda waxaan keenay markii aan isweydiino fashil ku yimid hoggaanka wadanka labakun iyo 12 waxaa la ballan qaaday in labakun iyo 12 Soomaali la gaarsiiyo qof iyo cod in la gaarsiiyo waa la gaari waay tiya waxaa la yidhi hala suubiyo doorasho dadban iyada nafteeda barosaskii la maraayay iyo waxyaalo far badan oo qaabka lagu soo dooranayay sida aad sheegayso waxa la isla dhexmaraayay dhibaato far badan ayaa ka dhacday haddana siyaasadda taa waxaan kalsooni badan ku qabaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya la soo doortay inay u heelin doonaan ama ay ka shaqeyn doonaan in isbeddel u yimaado inay u doortaan oo aniga Cabdiqaadir waxay u kalifiyeen inaan u ordo ay tahay encouragement iyo tashjiic aan ka helay xildhibaanada la soo dooranayo maalin walba oo ah in ay dooran xilka degmada madaxtooyada Soomaaliya walaalay waxaan sii doonaa insha Allah taala mikrofoonka marti sharafta kala duwan runtii oo wasiirro soo ahaan jiray qaarkood xildhibaano soo ahaan jireen aqoonyahanno kala duwan soo ahaan jireen ayaan sii doonaa madaxweynihii Soomaaliya xubnaha isu sharaxay ayuu ka mid yahay Cabdiqaadir Cusub Lacal berita intaadii lahayd horeeda wuxuu ahaa saasaa dhici doonta hadda waxaa laga rabaa inaad weydiiso wixii kaaga mudan sidaa daraaddeed mikrofonka waxaan siinayaa insha allahu tacaala yaa gacanta taagan haye mikrofonka yaa haye ماذا على كتلو يسباشا أبتين أو آه بسم الله الحمد لله ثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله ياسين محمد يلحو حويدينا مشرحة مدحوينها سؤال آد وكوبا أو أه وطنك وحا سوغر نقال فربدا وكا سوغر قدها دالك يدي بدبا أو يبعيان صاحب هذا وطنك وليه هدانا إذا ماذا قرن كالصوماليات يو شغالها دولة دو مهلا مشاهرة دولتي marka hadii mudane aad ku guuleysay saxilka madaxweynnimada maxaa kaaga qorsheysan arintaas assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh hadda ma santahay haye su'aashaas wa runtii su'aal aad iyo aad muhiim u ah marka fiirsan xaaladda wadanka uu marayo qof walba Soomaali uu isweydiinayo wadanka dhaqaale soo galo kaabayaasha dhaqaalaha oo waddanka haddii ay deka tahay haddii ay eboor tahay haddii ay tahay xataa magaaladii dhexdeedii dhaqaalaha soo galo waddanka Soomaaliya isla markaas waxaa jira dhaqaalo dowladaha walaalaha ah ama saaxiibada ah ay ku kabaan dhaqaalaha Soomaaliya haddana sida uu sheegay walaalkii su'aashi weydiiyey waxaad moodaa in maalin walba ay dadka Soomaaliyeed hadday ciidankii yihiin hadday shaqaalihii ay yihiin Soomaalida
حتى حلدبامد اي وزيرده ديهين وها اي مالو بكشيغانيان مشار الان بقال الان قفل بو انا نغمد مرك وها اس ويدينا اوي دقالاس حقو كبخ انا وها اي موقت وها اي موقتو ان ميشاس او كجرو مامو الحمو انو كجرو كو تكرفل لو تكرفلايو هانتي قرق لو تكرفلايو هم لنا صاحب بين هاد هالكم فدي او حل بانا ان شنت باللحل بال سلاك بين الاسرة دافع عن مشار لسين هذه شغالها قرن الدولة ما انت الله ورصله او اللي ويديو قرب اذا فودن بيس مشار لسيو وحال غي عبا ان لي هذا قفك ودا ويجون وقات ودن بي او مشار قاتو شغالها دولة كم هذا هذه كالقار كود الله يجن وريقار سيسين هذا بقالي ودك سو جلعي وسو جلعي دولتي صاحبها العك قاركود كاش كديبا وي ديبا بقالها صورين حقو هذا بينما عن أركانه وهذا وحيا ما عاد شيء إذا كان ده دور شيء كدعاء إلا عيو أو عن هذا اللي قب حين يحل دبانه إن اللي جهر استعو إن يحل دبان برلمان إن قضان إن اللي جهر استعو إنه كقيب غاتان دور شد حرت أهدت بدل نهور استاج بل إنه غب حيو حل دبام إنه صاق لام برلمان لعكفر بدن النبي أوب مسؤولين تنو عاصة إن شاء الله مركح لك اللو ديبنا أي واحد بقالة أو أي كل هاي نقول لقوا إيه نجر قفل بوحو سبي كلام بقالة هاسي وأكو تكرفل أو لقوا تكرفل أي حولي دولة حولي قرن كلو تكرفل أي وها أنا جم مركح إيجا هبون oo iga diyaarsan barnaamijka noocaas oo kala in marka uu horeeyo qofka mas'uulka ah oo noqdo qof accountable u ah shacabkiisa lacagta soo galeysa la waydiin karo halkay ka baxdo lacagta lagu bixinayo meelaha ay lahayeen waxa uu horeeyo ay tahay ciidamada amniga ciidamada qalabka sida booliska dhammaantood maanta marka uu deynta maraysid waxa ay ka sheeganayaan mushaar la'aan war lacagta lagu bixinayo siyaasadda ولو بحنا تكرفلك ولو تكرفلاي وحين مضنتها إلو بحي إلى القلب سيد وحين مضنتها إلو بحي شغالي وحين مضنتها إلو بحي مسؤولين تقرر ولذلك وحان ربائنا وحي الحصوصية حل بانا العصب العكس تقول لي نسيناي قول لي قب حناي وقال إذنك إذا كجاب انتهي برئي هذا المشار لي نسيني waxyaabahaasi oo dhan waxa habeen kara oo saxi kara in mas'uul kasta oo yimaado iyo shaqaale kasta oo yimaado uu ka dambeeyo oo u hoggaansamo sharciga iyo dastuurka waddanka u qoran oo awoodiisa ay ku xadidnaato wax sharciga u sii okay go saas baa ku jira سؤالات في عمر مهمة وأهلنا الله بهجة دون دونا قصيدة ذا وحكت معلق قف كإنه مسؤولية ديسة إيه وحياه حدود شرع أصيلة وكت عن هذا حياه وهو رأي وعرب إن عن الدقائق وقت وهو رأي مركي عاد إيه دورة تان شعب كينا حلك ما دحين ما الصومالية إلا سوبيو قانونك ليرادو كهرتجة مسوق ما سوق كاسه وكلفه وكقصبه مسؤول والبا انه صار بورغريه هنتدي سقرنكا هنتدي اسال الشخص وليه سيب الرأي وسو عنته هنتدي قرنكا هنتدي اسال وليه وحنا نقعد ونقف وهر بلا شرع نوع اسفلنتيسا يكون دغنكيسا دي لا ما عرفت ما أو
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد. بعد مدن مشرح مدحويري دغادر عصب العلي سؤال شهيد هو سؤال أنا مهم إيه دل كان سوماليا حكم ذي هاي باش عالم كأم الدولة عالم كأم وحنكو غصبنا عينا حرير يكلسوني للينا هاي دناها الدنيا دا أما الدولة دا عالم كنا ويكر الدويين علوس وليس بدن با هلكا كجرا وحانه السياسي بعدما تهي سيو أسو نوضا قبكي إيا شرفتي أي لهيد كودا الصوماليات إيا ويلك الصوماليات أولها سيو أسو اللابتو بعدما تهيد قدوميه قدي غارمه دي ودى بارمانكا معاكا قرشيسا حريركا باش عالمكا هي انت بلوسو عليا كلسوري دي دادك الصوماليات اي كل هايين الدنيا ده معاكا قرشيسا سؤال شيد وانتا والسلام عليكم ورحمة الله ويا معنا سؤالاتنا لبكا دي برو وحنشاء الله الميكروفون كإنا نفذي بو قوم الكلام الميكروفون كاللوكي بايد هاي عزيكم كل كوستي سكوتي لمحاكاة قرشي سنساقنا وما زمت
khibradda aan ka yeeshay baarlamaanka khaasatan gudiga arrimaha dibadda ma laha qorshe iyo siyaasad ku saleysan arrimaha dibadda soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda siyaasad u degsan oo lagu habeynayo ama lagu gadaayo wejiga soomaaliya ee dibadda ah oo cadmi taalo ma jirto إن صومالي الشرف كذا للسوق اليوم، در قيمين تذا للسوق اليوم، يروح العالم كله للسوق اليوم، وح يكون حد انتهي إن صومالي ذو بذها أي كان غضان صومالي أي سوق الصن أو أي ولا مرح بناني بوحد الله، سياسة ده أقول له، أما أنا ده أقول له مرح بناني بوحد، أنا كمان هم تد قارد قارد كنا أدونك على النولين، سأر كيسان أدونك وعالم لما أنت يسمعك ما تفير ست معرفة الدقمة عملها أما فيلج عملها وحأوبا هنا أنا ليا لنا حرير دولة ده عالمك هدي ينكو الفوق يهدي ينكو الدرس كأهم وحأوبا هنا دولة الصومالية ولي ما هدي هل قاس السجع على إيد دورته وحيا ما عن كش قيد دونة كم التهاي إن الصومالية لتو سياسة عد وكو جهن oo ku wajahan xiriirka aan la leenahay dowladaha caalamka ah asaasna ay u tahay ixtiraam la isdhaafsado iyo masaalix ka wada dhexaysa labada Soomaaliya iyo dowladahaas laakiin aan ku saleysnayn qofka markaas fadhiyo kursiga fadhiya ku saleysnayn cilaaqaadka shakhsiga uu leeyahay ku saleysnayn laakiin ku saleysan maslaxada Soomaaliya iyo maslaxada dowladahaas banaanka aan la leenahay احترامك الصومالي أيوه هاي الص احترامك الله هاي الصومال دولاسي أيوه هايان تاسع النص علينا كرتا إن الدولة ذهب بنان كاحترام إنه هايان سؤال شو رأيك يا دان سخر تفهم من وها كل جثة هي بدت الصومالي بنان كأي كليهين هي بدت الصومالي بنان كأي كليهين وها هوس ودري دباتون كتير بدنا يوصمرنا هي قحطي كتير بدنا هي بركة كتير بدنا أدق الصومالي وكل دعي أمير بيدت سيهين أيا صابوه taas waxaan ku soo celin karnaa inaan Soomaali ka shaqeyno dadka Soomaalida ah ee dibadda aaday inay kalsooni ku yeeshaan dawladoodi kalsooni ay ku qabaan wadankoodi oo ay ka maarmaan inay barakacaan inay badaha isku daadiyaan inay dawladda ay qaxooti ka doortaan ay ka maarmaan taasna waxay iimaaneysaa marka aan dhisno arrimaha kale ee walaalkii hadda uu weydiiyo Cali Seeka oo ku saabsan Soomaali gudaheeda ku saabsan waxa uu tilmaamay laba kun iyo laba iyo tobankii dadkii diila ku jirtay waxaa ku jirtay hami weyn aa ku jira in soomaaliya ay gaarayso waa runtiis laba kun laba iyo tobankii habeenkii doorashada oo falab lix saac todoba saac guriisa ka soo baxay maantana waxaa aragteena dhacayo marka hore aan idin ka fasax qaato waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadka soomaaliya maanta ku baabaay qarxi la suubiyey إن الصومال وتعسير ضفك كده تن وتعسير يعنى الله أكبر إنه سبحانه وتعالى إنه جرد وكوار رابيو قرح النوع أسأه أو دعي كل هرمون ما لبنا من كده دعي ووح صارق نقناي إن كدولة أهان أكون فشلني إن كارتك نوع وحيرها نوع أسوء كلا إن الصومال أمي قدت كصومالي أهان أمنك الصومالية صومال أم بصور كرتو أمنك وها نصو على كرو صومالي كلي نصو على كرتو ضدك والله ونومت وأنا كلمي كلام كلي كلمة وضني وحول قد صورة من غنس وحمد الله من غن كرتا النبى أنا لكربا إنا يلانو قوان إنا يلانو ربيتان سيدا وحوق بدل لهم أمنك سوق الصعود أمنك صوماليا إذا بلغ غلب كسيد صوماليا وضد كرتقله
أود أقوله إن يسوع عليان لكن وح أي وين وح أي وين دريال وح أي وين دريال عف ما تقوله وح أي وين دريال مشارات كده وح أي وين دريال خيوده وح أي وين دريال مركي دعوة عمان عمد إنتان لدريالو وحي عروت يكتغين أغونت يكتغين يعني نفترض مركي نافواني وين وحان ربا هدي إلهي سبحانه وتعالى أن يوافجيه إذن ما يدور التان صومالي حكم كيد أفر سنة صلى الله عليه وسلم إنه حياواس أروح لغب الدلو إن عيدن كقلب كالسيدة عيدن كأمني قبه هدي بوليسينا دي كلبه أي نقطة بريورة تقدورد أي لا لها أيها أمني نسو عليكرو أيها نسين كرو نبت قليل عن راضينينو ذاتك ولا لها أي نو يمت أي دمد نو يمت أو أن تغييره تغييره دوضا إي كالما دوضا مدق أني سعنكرتاه لماذا لا هذا هاي لكن قفك صومالي أسكري صومالي أود يس يدلك يسلم الدملة إلا أن كهلنا أمي أن قصي حكرنا إلا هذا أن عروته أن يدت كأن كلا كجمع أربي كران إن كنت الدرادان وده في الدبدي يس بلا يقول هذا وحكيني كنا مرك أمي جينا سكنا أن أبوهنا شقوا أبوهنا وأنا أبوه arimaha horumarinta iyo khayraadka wadanka Soomaaliya ay leedahay sida looga faa'iideysan karo ama way xasan ma san tahay waa iga dhex gashay amnigu marka aan hesho ayaa ka fakari karta horumarkii iyo inaad u dhaqaaqdid inaad kor u qaado wax soo saarka u qaado wax walba amniga ayaa asaas u ah kadib waxay u baahan tahay Soomaali waxa ay leedahay xeebaha ugu dheer Afrika أي لا سومالي سومالي وهاي لا بالبرد أتفر بدن وبيدا دار أو سنة كذي صدم بيلا لها سومالي مرة سومالي وهاي لا هاي هنتي إيو ريسورس نوك هوسي سكوجرو وهاي أبها صدم وهاي ما كران مركي لهرو ما مرفي عن وهاي ما كران مركي لهرو هو قافي عن وهاي ما كران مركي أن نجا عن ديار النقطة أو إسكاشنا أن نجا يدنك قف مسؤولك يا شعبك إسكاشران إسكوك عشران إلا احترامه وحنا ويا القوانين إلغى دستورك عندكنا الشروط عندكنا النظامك عندكنا قف مسؤولك بنم أسر وكلغمه كده نضدك وكوجي أما وغيره إن احترامه وحنا يجيل مارك الدولة دونا في النوع أسئتماه أنا بقالنا قريكرنا horumar soo bixirna wax walba soo bixira laakiin markii resource yaraayeen aan si fiican u maareys gareeyeen qofka mas'uulka ahaan oo soo qaysameeyeen sharci asaga uu soo biye ama asaga uu hirgeli oo aan asaga u soo tabaqeyn ma iman karto kalsooni shacabka inuu galo ma iman karto iyo diinad aad tilmaamaysana ma iman karto dandarada magu haysta banaanka iyo meel walba markaas iimaaneysa markuu qofku ka qoosto dawladdiisa uu ka qoosto hoggaankiisa وكل قوس تودن فيسا هاي ما نسأله على ربيا اسكت طوره تامرك وحنا غورتي كرنا إنا هلا هجات بعده أمد كل هجات منا وحدتك أي قرتين وشروعنا يدكسين نام في يدكسين إنه أسرع نفتيس وقبل لعبه وأنا ما هنسنتين قبلها إن قف هذي كرتا هذي أجرته وحنا تعلنا ما دام الركوا أي عاو دور سؤال كريم مركي وحنا تعلنا لها قبل ده سنة جديدة إن شاء الله تعالى أيه وهذا نسينا يا لمنتين إن شاء الله وعاو وقت في عنا تليسان هتي إلا هتي إلا هاي رادي وقت في عن قبل التعالي نقودي إن شاء الله أيه مقع عاقا إيوه مقع عاقا وحلا إلا هذا كنسي مقرحك كروقا لك لابد أن كروقا لابد أن كروقا مقع عاقا وحلا إلا هذا كنسي محمد مرا waxaan ahay Soomaalida ee hooyoyinkii xamar 25 sano ka hor ka firxaday dagaaladii oo gaaray dalka Kanada 25 sano ka bacdina waxaan imi Muqdisho 4 bilood ka hor mas'uuliyadii halkaa ku hayay ilmahayga way soo dhamaatay waxaan u imi inaan mar labaad ku neefsado hawada dalkayga cadaaladna ku helo amnina ku helo wixii aan caawin kara ee ummada Soomaaliyeed ama caruur ha noqoto ama haween ha noqoto ama dad waaweyn ha noqotana aan caawiyo xirfada yar ama skillska yar ee dibadda kala imin wax i dhiirigelinaya ilaahay hadda maan arag
su'aashayda koobad waa taa hadda soo socota waxa weeye laba su'aalad baan rabaa igana raalli ahaada qoladiina farsamadu ha iga jarina waxaan doonayaa inaan musharaxa weydiiyo mudane cabdulqaadir cusub lacali musharaxiintu marka ay doonayaan kursiga waa wada qiiraysan yihiin ballanqaad badanna way sameeyaan wiil kale oo meel kalena looga keenay aan soomaali ahayn dalkan xukumi maayo intii aanu hadda soo aragnayna waa isku wada dabeecad dhowaadeen maxaan kugu aaminaa oo aad ku caawinaysaa hooyooyinka soomaaliyeeda dibad dalka gudihiisa saaka kuu halkaa shaah ku karinaya la eday caruurta badda ku dhammaatay maxaan kugu aaminaa kuu gaara ood kaga duwan tahay kuwii hore ood caruurta ku dayactiraysaa iyo hooyooyinka soomaaliyeed tayda labaad waxa weeye anigu waxaan original ka imi deegaanka la yidhahdo Khartoum State oo ku dhow in maabka Soomaaliya laga saaro caawimo helin ciriiri badan ku jira ama federaal ha noqdo ama kuwa geesaha ka xiga xataa loo diiday jaanibs inay xildhibaanadooda iyagu doortaan oo dowladda iyo ummaddii Soomaaliyeed mana aha dad istaahila miyaay qorshe kuugu jirtaa weligaasi ma ku fikirtay waa siyaasadii gudaha ee Soomaaliya gobolladaas ood ogtihiin dadka Soomaali ugu wadanisan inay yihiin walaalo Soomaaliyeeda caawa kalsooni baan Muqdisho ku joogaa taleex iyo laascaanood inay wanaagsanaatana waan rabaa haddaa tahay Cabdulqaadir Cusub Lacali wax ajendaa dadka ka leedahay ma jiraan waanad mahadsantahay waa laba su'aalood muhiima haye mudane musharax ma sha allah walaashay khayr allah ku siiyo soo dhawow horta marka hore in afar bil kaliya aad joogto dadku soo dhawo haddii ilaahay raaxdo soomaaliya runtii waxaa wax u qaban kara qof walba soomaali oo qiiraysan khaasatan dadka dibadda ku soo noolaa oo arkeen horumarka iyo meelaha ay gaareen meelaha ku soo nooleen adigu waxaa ka timid Canada anigu waxaan ka soo laabtay Ameerika 12 sano ka hor waxa aan u soo laabtay siyaasaddan aan u soo galay waxaa ka mid ah in Soomaaliya aan wax ka bedelo Soomaaliya yaraa waxaan wax ku bartay tacliinta ku qaatay dugsiyada Soomaaliya oo dowladda ay provide gareysa tacliin lacag la'aan ah aan dugsi hoose ku dhigtay dugsi dhexe dibadda aan la ii diray in marka aan dibaddii ku sii noolaado waa isii weyse waxa aan rabaa inaan ku celiyo Soomaaliya waxa ay isoo geliyeen marka ay yaraay waa run qof walba oo musharax ah waxyaabo fara badan ayuu leeyahay maaragtay waan qaban adag waxaa marka hore aan rabaa inaan kuu sheego aka Cabdulqaadir Cusub la'aan muddadaas aan kuu sheegay waddanka aan joogay waxa aan ka soo shaqeeyey ganacsi waxa aan ku soo jiray baarlamaanka Soomaaliya 7 sano la soo dhaafay intaas dad fara badan oo Soomaali ah aan la macaamulay haddii ay ganacsi noqotay iyo haddii ay noqotay siyaasadda nafteeda ma ihi waana warsan doontaa intii la soo macaamishay qof qoolka uu qaado ka baxa ma laygu soo baran haddana waxaan rajaynaa inaanan u dhaqaaqin waxaa kale igu aaminaysaa waxaan rabaa qofka mas-uulka ah inuu mas-uul noqdo uu shacabka uu hortooda uu ka noqdo mas-uul waxa uu ballan qaadayo waxa uu suubinayo sharciga iyo waxa la degsaday inta aanu shacabku qaban inuu anigu qabtaan rabaa taasna waa igu aaminaysaa
Soomaali waa saas sheegtay dhibaato badan aad dhacday hadii ay tahay khatum state oo talaaxii dhulka aad sheegtay hadii ay tahay koonfurta dhibaato far badan ka dhacday weli dadka Soomaaliyeed khaasatan siyaasadda is-aaminkii aad baxay dadkii oo dhan waxaad moodaa kala shakiga inuu batay olaadihii lagu soo jirshan lahaa ka soo soo dhaafay waxaa ii qorsheysan aniga in dadka Soomaaliyeed loo suubiyo dib u heshiisiin jinwan ah oo daacad ah oo ka soo bilaabanaysa tuulooyinka ugu hooseeya meelaha ugu hooseeya ee aan ku ekeen magaalada Muqdisho iyo mar markaasi Burbus oo siyaasadeed kaliya laga leeyahay aysan ahayn dib u heshiisiintii laakiin ka imaaneysa dadka Soomaaliyeed hadday tuulooyin joogaan iyo hadday degmooyin joogaanba qof walba oo Soomaali ah oo muwaadin ah xaq u siyeeso maamulka asaga uu rabo iyo qaabka uu rabo inuu isku maamulo inuu asaga soo doorto asaga lagala tashto laakiin aanan laga xukumin magaalooyin waaweyn annaga Muqdisho weliga laga xukumi jiray 20 sano soo socda Soomaaliya maamulka Muqdisho yiilay waxaan bilaawnay nidaam federaalism ah oo la yidhaaha la gaarsiiyo federaalismka naftiisa weli waxa uu ku eegay caasimadii dadkii ka xaggeeyay ma gaarsiisna waxaan rabaa in la gaarsiiyo haddii ay tuulan yihiin iyo haddii ay degmoon yihiinba dadka Soomaali meel bay joogaan in loo soo biyo dib u heshiisii dhab ah lana siiyo xuquuqda ay ku leeyihiin inay ka geystaan ra'yigooda iyo taladooda siyaasadda haddii Ilaahay rabo aad buu umaadsan yahay musharax madaxweyne cabdulqaadir cusub lacale oo caawa marti u ah barnaamijka yaa mudan waxaan jeclahay markaan inaan mikrofonka u dhiibo insha allahu tacaala haye waaye magacaaga ku bilow insha allahu tacaala raxiim magacaygu waa maxamed jamaal cabdi booliis mudan madaxweyne soo dhowow waan hubaa dadka soomaaliyeed inay u uuman yihiin hogaamintaada sidoo kalena waan hubaa dadka soomaaliyeed in ay rabaan hogaamiye ugu heeliyo himiladooda waad adigu kuw ka tahay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo jaanibka waxbarashada yacni dowladii dhexe dalka kadib waxaa dib loo helay maxaan ku irahdaa jaamacado iyo iskuullo waxbarasho isla markaasna waxay provide gareeyaan manhaj ka duwan manhajkii soomaalida ahaa waxaana meeshaas ku sii wiiqmaya oo totale sii baaba'ayo luqaddii soomaaliyeed ee aan asalka u lahayn maxaa kaaga qorshaysan luqadda soomaaliga ee sii dabargo'aysa waa su-aasheeda koowaad su-aasheeda labaad waxay tahay dhanka amniga yacni waxaa jira dowlado badan oo saaxiibaha oo soomaaliya daneeyo kana caawiya amniga yacni dowladaheenu dowladahaas iyaga ee saaxiibada ah waxay noo tababaraan ciidankeena qalabka sida haddii ciidankeena qalabka sida aan rabno in uu yeesho haykal dowladeed yacni waxaan u baahannahay in meelahaas meelo ka duwan lagu tababaro gudaha dalka ah yacni meelahaas marka ay ka soo laabanayaan iyaga ahna waxay la soo laabtaan mabaadii iyo afkaar dowladihii iyaga soo tababaray ah maxaa kaaga qorshaysan dadka khubarada ah ee mataqaanaa jaanibka ciidannimada ku takhasusay ee maanta maxaan ku irahdaa barafku ule mataqaanaa magaalooyinka waaweyn ee galbeedka mataqaanaa ku haysto iyaga maxaa kaaga qorshaysan soo dhowo mudan oo maasanta waayahay waa laba su-aalood oo muhiima waxaan jeclahay inaan hal su-aal ku soo koobtaan taale hada laba su-aalood waxaa weeyaan inta joogta waa arkaysaan hal su-aal aa lagu soo koobo insha allahu tacaala rag muhiima ayaa fadhiya salaad cali jeel lacawa waa kamid insha allahu tacaala haye salaad soo dhowo meeshaan hadda nagu dhow oo reer yuu shabeelle oo deganaa jiriyey weetii dad shacaba laga jejebiyey kadibna
dadkii dawladda gacanta ku hayay ay iyagu iskood u qisteen. iyagoo markii horey dadkaas baabi'inayeen oo ay barakacayeen ay taangiyada Amisom u keenayeen ay ugu magac dareen ammaanka garoonka ayaan u sameynaa sababtaanaan u sameynayna. haddana waxaa laga dhisay dabaqyo oo toos eraboorkii khatar ugu ah kuwii waaba yaryaraayeen oo waa gaabnaayeen oo dadaan dhisa karino. marka maalin dhaweed gabar baa ooydo waxay tiri gurigaygii gabaraan aqaalaa inta guri dheer ka dhisatay ayaan markaan fiiriyaan calool xumooday tiri. cadaalad darradaas iyo hantidii dawladda oo ma guurtada aheeday tii guurtada ahayd iskabadaaye dhulkii dawladda meel kasta oo ku yiilana waxaa loo adeegsaday dana shaqsiyadeed iyo tartanka hadda aad adigu ku jirtay ay kugu saameyhe oo lacagtii dhulkii dawladda lagu iibsaday ayaa jaalanjiga ugu weynoo in lagaaga adkaada la rabaa ka mid a. haddii ay marka kuu hiiliyaan baarlamaanka Soomaaliyeed oo hadda la dhaari doono oo ay kuu suurto geliyaan inaad xilka madaxweynaha ku fariisiso arrimahaas uurkutaallada leh oo dadkan Soomaaliyeed saameeyey oo cadaalad darrada oo maamulkii lagula fuliyey maxaa kaaga qorshaysa? aad baad umaadsantahay Salaad, aad baad umaadsantahay. waa su-aalo muhiima. haye aan ku bilowno Maxamed su-aashiisi. su-aalaha dhammaantood hal moodaa su-aalba su-aal walba inay ka muhiimsan tahay. waa Maxamed Jamaal, waa mahadsan tahay. su-aashiisu waxay ku saabsanayd tacliinta iyo waxbarashada sidaa la socotaan Soomaaliya. dhibaataan ku jirnay ma jirin dawlad dadka provide garaysa ama siisa tacliin. isbitaallo ma jirin, jaamacadihii oo dhan waa dudumeen. haddana dadka Soomaaliyeed kartidooda iyo dadaalkooda waxa ay abuureen iskoolo oo baraagid ah, qaarkood hay-ado oo aan dowli ahayn oo aan barafud ahayn ay keeneen iskoolaadkaas iyo fatradaas la joogay waxay sababtay oo tacliintu burburtay oo wax walbay burbureen waxay sababtay qof walba dadaalkiisa inuu dadaalo wax ku bari karta wax ku barto. laakiin waxaan rajaynayaa in fatrada hadda dambeysay aan dowlad lahayn, khaasatan 4 sano lasoo dhaafay ee laga gudbay xukunka maamulka kumeelgaarka ahaa, waxa loo baahnaay waxa ay tahay welina loo baahan yahay oo aan rabo haddii ilaahay yara subxaana wa tacaala haddii shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ay ii doortaan muhiimadda tan, waxyaabaha ugu horreeyo oo la tixgelin doono ama lagu dadaali doono inay tahay in manhajka Soomaaliga ee waxbarashada ah lasoo celiyo manhaj muwaxad ah oo Soomaaliya magaalada ugu xaggeysa iyo magaalada ugu dambeyso manhaj la wax lagu wada barto in la yeesho. manhajta hadda dhisan ama haddaba ay dowladuhu wax ku busuubiyaan waa ay dadaaleen, kuma ceebeysna, kuma khaldana, qolo walba wixii tabartooda ay suubinayaan. laakiin dowladda iyo xukuumadda waxaa laga rabaa inay ay keento manhajka Soomaaliga ahaa ee muwaxadka ah oo la tadwiiriyey ama la horumariyey. ilaan manhajkii waagii dowladda laga burburtay meeshuu joogo ma joogaayo, caalamku isbeddel uu socdaa waa kuruhayaa. in la suubiyo manhaj Soomaali ah oo muwaxad ah
أو ميل والبا أو صومالي جوكتو هذه جامعة أي تهاي هذه دكسيدي سرع أي تهاي أي إني لهاتي دولة صومالي لغة الصومالي هو لغة دهني ولف دبر أتهاي تعليم الصومالي وحي لف دبر أتهاي أسد صومالي أي لغة كم تهاي إلا هون مريو لحفظيو وعينين ترترمن لغة دهني الله بهاي أسلام مركز أقوانت ما أنت جرت أدونك لو ما وضع لك اللغة الصومالية هاد إن هذا تعلمتي ما لك كمية قلت إن كوك أنا كلا لغة كلا والله ضرورة إكين يسوع بهيد إكين يسوع وها الربا أنا أنكش قيو هدي إلى هالك نقض إن صومالي أي اللي تمنهج مديسن أو صومالي جيس كده لا جيس كده كلا أرض الصومالي آه جلس هيل هدي أوساق عطين هدو تولك كلا ترى ويقان منهج وصومالي منهج وجلا ويقان وحالاً ماذا عيداً كقلب كسيد الله ماذا وحالاً ركتاء دباطل إنهي ستي إن دولة بذن أو صاحباء ينصوك العربية وأي قلوة البرد إنهي صومالي إيه تاريخته هدنا قلوة البا عيدا ماذا إيصاد طوبرس وحالاً ربا إن عيدا ماذا صومالي خبراضي كوادي أرأو النور أو يقيمة يكوى كلبة إنتان لأروريو أي أصوب بيان صومالي صومالي عيدا ماذا قلب كسيد منهج أما النظام أما عقيده متى هذا هو أداه أي ما تقول مت بقى بوقاته وحراسه إنه وحي إيمان السا أنت وبركة إذا ما قلب كسيد الصوماليات لقدر ودك جديس oo ay masuul ka noqdaan oo ay dajiyaan qaabkiisa khubarada Soomaaliyeed ee hore u joogtay iyo kuwa wax soo bartay taas waa waxyaabaha ugu horeeya ee social ku ah ciidamada Soomaaliyeed in la hormariyo intayadooda la bedelo in saadkooda la bedelo waxa asaaska ah tababar mideysan oo ciidanka Soomaaliyeed meel bay joogaan ay leeyihiin inuu jiro iyo qaab ay ku shaqeeyaan inay helaan ciidamada Soomaaliyeed ولكن صلاة سؤالي سياحة أنا أصلاً هي وصدوا تلمعهم ولكن أما وقف البصمالي ما أنت أركع عند على الدرجة وهي بقى وهو الرأي أو بربري وده كيانا كبده وعلى كل سؤال بقول سلاش إنك مرك ودك أو بربري وأولادي يدلال كسكاي أو بلادي إلى يوم من هذا ده الصوماليات دلالة جستي وغفل بو كشيغانا عدالة در إن بدنا كل عدالة در كشيغانا عدالة در داسي هل انت هدات أن سوشيغ أساس وها إلا صوبيو دي مهشيسين نبقى أو كسا ليسا عدالة كسا ليسا غفل صومالي أه إن غفل ولا كيس أو رير هبل أه أما هبل أه ونم كتر سنين إن وحو أصلا لها إنو هستو هدي أجر تقنيو هذه أجرت دول هذه أجرت هانتي لكن هايستو وين لسك سو عليا وين تدك سو ماليات بقن كودي السياسيين تودي أي سوبيا أنا ترى عس أي كشطايا مسؤول مركه هانتي ذي قرنك أي لهاد يد أما كنت أعرف لاي أما صحنو استعمالاي مسو بكر دي هوشيسين دبا مصر بكرة هنتين لسكو علي او نبقى حيارها اياب كلا او هاد ورالك رد او تلمامي افرت سنة لصوبة افا او حلما نضع نهان وحيارها عن لما ولا عني كم التهي او عرمي او الهي حد عن نفجع سنة ماشي او تلمام هاي صلاة وماشي الارباك اكتر اه وحال لقد الدمية ضد فربضان او الصومالي اه او ضد تبرير اه قوت كذا مالن تدانتو هبه كسهيدو وليها ويهي لبان كذا قرية ترنيجي اه اما عرشي اه اهايد غار شغال اهايد غار عيوان اهايد غار بولسك اهايد هل مالن بعد دولد صوب احضو وهي ترميشن امنيقا ايرباركو خطركو يا وان دادك لغاك حيا دادك مركي سوقي ليان حل ما نفر بيان الصوماليات وانا عن كمده اعدادك مالن تاسكو صوب احي كمدها قولي على الذي دمينه
قفل بصومالي وهو ربا إيربور كامل وقرحان هذا إن دياردين انتباشرال كأيكسو الدقان إن وهي الله أو هرمرك إن نش إلى هكرو كعب وهان نحن وارين ونكسن لكن واحد مفجعي أو نقوى ديابي وحا إيتاي إن فترة قابل كدب ممكن العبرة إلا وضعك ولماذا مسؤولين تقدر كو قصر رأي أي أبوك البحيان أوضر قريانا كل المقالة بلو كل المقالة أو نرشا هذا اللي كده لا وضع السيئي نظام عادل أو هو أو بلوك ويا لشان إذا بلوك ويا الوغوة ذاتك ماشي اللي هدين لس بحيبا ذاتك ماشي دقنا إلا وحق اللي يهين مركور ذاتك وحب الله محسن بلغا كنت شركلا لسيئي أو العقوة على اللي قاتل العقوة على اللي قاتل وحيابها أصعبن وحيابها كلفة وقفل بقى وضميرنا إنه أسو استاغو إنه قانك وحنا قبل الدلامات في صومالي المنطقة ما في سكرنا مانا رالي كما نقول كرنا إن دوك الصومالي ذا وهنتيجة مقورتر أهد ودولة الصومالي مسؤولك أهد ووزارة ناعي مسؤولك أهدين إلا يرادو وزارة هيمنة وزيرين الصغر اللي قام بارمي أوضان السيئو هل السيئة سعى الدائرة المسيئين أولو قد بحينا يقاب دور الشر اللي وقيب قلعي أما كابين اللي قلعي بل واحد عضي ما مرد غير برك اللي بيسعي انت لفنان اللي قلها اللي قلها ماشي سأقول لغا سيئة عدكم ماشي سبح وحيابها النوع عاصي وحيابها كينا مواطن كصومالي قاه إنه كرسوني يلوه ودوله دي سكو كرسوناه ووضعك كوكر سيناوه وكينا يا مالك قارفت انه كقوسته يوضعك عن الاسلاحي كرمه كقوسته وحا الرواء هدي إلهي يا سبحانه وتعالى وإذنك شعبك الصومالي إيه بارلمانك معانك اللي صوت دور طبع إيه قد إيه دور طبع حلك نوع عاسة إنه وحا وارا لدراء إيتايك وتقريفلك اللي متقريفلها هانتين قارنك مدين قلتين أي مدك لك أبدا ما ستاوه لما ستاوه لما ستاوه لما ستاوه لما وحن جعلعي هل سؤال لما سؤال يعني لو يديني هل سؤال أيال معناها قفك اللي أقولي هاي سؤال لو أدوم أقولي هيا ملعاكم بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وامنا حسن محمد وحن أول أولا يا ريما هل يرى الصومالية سؤال بدنا ربينا ويدين لكن حاربتا هنا دعي جسو ريما هل يرى هل سؤال سوكو مدنا مشرح مده ويني سؤال شو أقول رأي دار ربو حوائينا ويديو dalyada Soomaaliyeed xabsiyada ay ka buuxaan xabsiyada dariskaana ugu badan waxa ay ka buuxaan waxa kale intoo jirto dalyada inay xabsiyada gudaha ay ku dayacay yihiin oo cadaalad darro ay ku hayso cid cadaalada marisa isan jirin shaqo la'aan far badan ka jirto dalkii dalyaradii oo ah 170 dalkanka 73 ka inay shaqo heli waayaan 6.6 اشقل عليهم نوجرتا دولت هذا هدي أتكو قولي ستو حيرك مدحويني محا عد وقرشات عاو موشي كرتاو لليارة الصومالية اي مانت كادر سوكي سالغان القرآية عاو هذا ما سنت هاي سؤال لغاد ايان جعل هاي انان مكرافك السيو ان هو هاي واحد بدنا يو ادو تاريق عنتا وان اركيا ان شاء الله تعالى هاي هل ما كاس هرا عدو السيو هاي حسن هل ما لي مسوره؟ ربيك بقى سعد. هل من هذا هل عبد؟ باية. خلنا. باية حبده يهود لما ودينا يا. مشارح راح كلها السلام عليكم يا كل جين صار ماري أولا هبين ولا أحسن. لا بس أراد ما قال هل ما لي ولا يوك كبيعي تن يهود لما ودينا يا. هاي. عبد القادر وحن وذا شوبني. همین کی سپتامبر تومان کی دیو آهمین الی لو بکرین لبیو تومان کی میشه لغو دوره نه یه دورش داره که دعایی سعی مشارح حد لمانه نگونه حد لمانه نه و حالا ولی این لو بهین تلفن نده یه رادیاش یه فرحده یه دیال و صورناری حالا و حالا گپهای کمیلگر وحالا سمايست دستور كميل جارة وحالا سمايست البرلمان سيدا هذا سعطوك على ماهين تدستايست مجرين
وحسابها هي مجرين وضيال قيل لها هي مجرين ما أنت دور شذي لجنت آد بيوجد وانتهت ولا له فرح داد وجيد وهذا اللي بنا نقوله المشرح نقوله هيد أنت يا كبحدي محاد عي حاخر دمي وحأي كرات هاي نوشك أفرت أحسن وصل ماري كلامي يسير الله وين وسلام عليكم ولا أتلو ما سنت هاي إن وهاي قصد حد ينسينا إن كل جوا قرنا يا مشرح عبد الغازي الأسد قدها ذكر جلالي نفسه أيه هاي قبلها سيسي إن شاء الله تعالى هاي ولا المدعى قبله بسم الله الرحمن الرحيم مرعي ومريم أحمد الأولى وحان كمد أهاي هوينك أولا ليقوق ذا هوينك ما دام هالسؤال ورس لو قل يا للي هاي وحاي قدر أن تنضمرك مركا وحان لها موضنا حلبان عبد القادر أهنا مشرح مدحويني ما دام هوينك الصومالية أيهين انتو وبضن بلشدة رون أهانتنا إن هرو مركا دالك مركا فيرنو إيهو أيهين معايدتك دالك بدبادي إلهي كسكو قيلتان إيهو أولوين إيهو وح بضن مركا أن هوينك وإستاغن إن أن أدليست أن سياسة دالك كقيب قلنو إلا أحد إن وقارسين لنا بقول كصدر هذانا ما دام أهمية إن ذلك أن هو جان كيس قبته محاط وترجع شهوين كصوماليات ومر وترجع نبضين تيهرو مرين تيو أريمه بشدة إنت ما هذا اللي ما كان صحيح وصدق سؤالات أهنتي هذه أت ميمة إن هدي عن كور مرة ولا شيء منا سماهن هاش أي ويدي سوكو ساكن على رأس الماليات سر الله سلطان دلني رضا والله دبر كبر شد ما هو بقول شو وأنا هو جان كمستقبل ك هو جان من لها أو سوى لها ودم أن مال قشن وأنا إنفستيكريسن دل يرديس ونيس هرمر مقارا دلال الصوماليات حبسيدي كدن دريهي باليهي كدن مانا يان وحي كدن مانا يان ما أتودن قديس بل قاركو أفكار خلدنة تلو ديبو هذا الصومالي اللي مبهب إينا يا وحي راس أودن هدي إلهي جينا سبحانه وتعالى وأنا ماك شرفت لنا حلك أسرع ما أنت وإيدوتو وها أربع صومالي إنا يالتو برنامج قليرات أو ناشونال يوث بروغراما أو دعوية صومالي تعالي برنامج كاسي وحو كسا لأسنان دونا هدي إلهي رادو إن وكشقيو سيد الله تيال لها دعوية صومالية مركو تعليم تو وكر لو قاد لها تعليم تو وكر لو قاد لها حرف الله بر لها وعي جودة ديني جاه وعي جودة كله بعرف تعقوم تعب كر لو قاد لها تاس أو كيرس إن يودك كود كرسول كوي الشان وأي كشة قاستان شقيك حب هم مع المشن اليوث بروجرام إنه كشة قاي سيل لو أبور لها دلنا الصومالي شقيك فربنا إن شقيك لو أبور إن دلنا الصومالي لسيء جانس كي أبرتور تد يكون ليه ودن كود غرب كود يكون ليه برنامج بقول كبير أقوله رأي أو مامك عن اللي يدرت عن سو بدر وعكر بتاعي سومال إني يالته ناشونال يوث بروجرام إني يالته برنامج تيناي هرمريناي تعليم توضا إيو وحبرشة إيو عقلين توضا إيو الشغل عبورك ولا كل شغل أنا إني دولت سومال إني يالته بعضه وأنا وحنا أقوله رأي كل حساب تم الدامه رزق زارا وهو رأي أصلاً من عابد دولة الصومالية بقول كمان هو رسول لي ما البرام جماعة خلاص هذا دولة الصومالية وأسد كليهم لنا ضدك وأسد أسد كان نوع عاصة يعني تذا نوع عاصة وهو من يسمى دولة الصومالية دولة أن مرك مال قشنين أن هرمرين دليرة ذي هذا ما نحن نسينين ولا من المجر تتعس ماشى صار وبيحدون هذه إلى
walaalkay xildhibaan cabdiqaadir su-aasha uu weydiiyey samigay waa wax runtii cajiib leh oo dadka soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay isweydiiyaan. Waa run baarlamaankii 2012-ka si sharaf leh maaragtay doorashada noogu dhacday, si sharaf leh ayay ku wareegtay maaragtay xataa maamulkii iyo xukunkii markii doorashada ay dhammaatay. Bal maanta waxaan arkaynaa xataa waqtiga lagu talagalay inay 3 bil ay sii socoto oo maamulkii iyo madaxdii maanta fadhiday xukunka legitimate ay ku fareen xataa qof yaqaano Soomaaliya aysan jirin. Waxaana keenay waa fashil ku yimid hoggaanka Soomaaliya ku yimid dadka Soomaaliyeed iyo diilay lahaayeen. Waxay qof walboo Soomaaliya uu tamaninayay in Soomaaliya 4 sano kadib ay gaari doonto qof iyo codkiisii doorasho inuu gaari doono, in degmada ay sii fiicnaan doonto, in horumar la sugin doono. Bal waxaa leedahay boqolaal Soomaali ah iyo kumanaan Soomaali ah oo boorsooyinkooda xirxirteen inay ka soo guuraan qurbaha ay jiraan oo Soomaaliya u soo aadaan. Haddana waxaad moodaa maanta waxyaabahaas oo dhan iyo in badan oo waxyaabahaas ka mid ah inaysan dadku ula muuqan sida shalay ula muuqatay. Waxaas waxaan u arkaa ani inay tahay xukuumaddii iyo hoggaankii Soomaaliya oo 4 sano lasoo dhaafay ku fashilmay Soomaaliya inuu marsiiyo meesha ay dadku tamaninayeen. Waxaan rabaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali ka noqdo hoggaan Soomaalidu ay ku qanci karto inuu yeesho Soomaaliya haddii aniga la ii doorto xukunka Soomaaliya. Hoggaankaas waxa ugu horreeya uu suubinaya ay tahay inuu ixtiraamo sharciga iyo kala dambeynta dadka Soomaaliyeed ay dhigteen. U arkaayo hoggaanka loo doortay inay mas-uuliyad tahay aan u arkaynin shirkad iyo maaragtay xafiis ama guri qof uu leeyahy sidii doon uu ka suubinayo isla arka. Waxaa soo xigay walaashay Maryan waxay weydiisay haweenka Soomaaliyeed saa la socotaan haweenka Soomaaliyeed waxa waaye wax walba oo success ah iyo wax walba oo najaax ah oo dad Soomaali maanta arkaysaan waxaa asaas u ah haweenka Soomaaliyeed. Anigaan maanta caawad uga fadhiyo Cabdiqaadir Cusubla ah, anigu 14 sano jiro aabbahay dhintay. Waxaa tacliinteyda dugsi dhexe iyo dugsi sare ilaa heer jaamacadood ku dadaalay oo isoo gaarsiiyey waxay ahayd hooyaday Faadumo Maxamed Sheikh iyo walaashay Khadiijo Cusubla. Waxaa rabaa qof walboo Soomaali oo maanta arkaysaan oo najaax iyo horumar ay ka muuqato hooyo ama walaal ama xaas uu qabo oo Soomaali aa ka dameysa najaaxa u sugan. Haddaa usoo noqotaan Soomaaliya dhibka ay soo martay 25 sano lasoo dhaafay burburkii lagu dhacay dowladaha qaar haddii uu ku dhaco ma aynan maintain garan lahayn inta anaga aan keep garayno oo waddankeena aan ku hayno. Waxaan u sababa hooyo Soomaaliyeed u sababa haddii la yidhaahdo 25 sano lasoo dhaafay qofka ganacsanaya haweenu ahaa, qofkii shaqada aadaya haweenu ahaa, boqolkiiba 50 ama 60 inta ka dhan ka badan, waxaa laga yaabaa raggu iyo naftooda way dadaalayaan, ma aynan ragga aan xaqirayo juhdigooda iyo dadaalkoodii. Laakiin waxaan rabaa haweenka Soomaaliyeed inay door aad iyo aad u ballaaran ay ka soo qaateen Soomaaliya inay taagnaato oo istimraarka ay suubisay iyo dadaalka ay suubisay iyo jiritaankeeda inay qayb maxal ka soo qaateen. Waxa aan rabaa marka aniga haddii Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala oo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo idinka naftiina aad ii doorataan xukunka Soomaaliya in haweenka Soomaaliyeed la hormariyo, la siiyo opportunity-ga iyo jaaniska wax walba oo Soomaaliya oo ay ka qaban karaan oo horumarkiisa ka qayb qaadan karaan in maa ugu sarreysa la gaarsiiyo, in aan door ay qaadan karaan marna loo diidin laga hor istaagin, door ay qaadan karaan qayb kasta oo bulshada arrimaheeda ka mid ay ka qaadan karaan inaan marna laga hor istaagin. Maxaa dhacay ayaga ayaa asaas u ah najaaxeeda, dowladnimadeena iyo jiritaankeedan ayaga ayaa asaas u ah. Waana mahadsanahay.
وتهي وحن مدام هو هذا مشرح يهي حل كان أترتم هي عبد الغادر عصام العالي برامج هو ركور كريسين كل ذا مخلوق من الحيل نقدو هدي على عبد الانتان والنصوع كرتان أنا ياسين معي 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 العار واحد بدل وشيل يا عيال بريتو يا إن البرنامج صباحان هيا يا كلون تعالى هاي إن شاء الله تعالى إن كاسب عاد بتاعك أنت وعن شاء الله يبل إن يا هيا حسب ودورتها هذا مشرحة وشخص جدتك أكو مغلان حلا مشرحة وشخص أريك عفسي بلان أنكبا قفا دورنا بركو حفيز كتبو حركة اعتباده أو مش ما مش مشرحة ما نوع بلان هذا هدي إلى هاي كريو بالحوينها إذا سعى هكا نقصنين تبجيلين حلو ستبا بسم الله الرحمن الرحيم سيدا عبد القاسم بالك عبد القاسم صلاح حسن مدحون عبد الله يوسف شيخ شريف حسن شيخ ودنبي معود وين حدات كوغولي ستو جغدا مدحوينه ما حكا قرسيسن رئيس وزراء اتسو دورو دونتو يو عقبده معناها مدحوينه يرسال ياشي سو كل دخ غلي ما كبد باي دونتا مس ودده هر امر دونتا وما سنت ويا اسمع ادل ما سنت هاي وحان شاء الله هاي قبلها دي يا سي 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 بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مدن حلبان مشرف ما قاعد نقول بلر ما قاعد سياره لي هذا سياره هي اكو همبلين يا مركه هره شرحي داده يو خلكا هذا عصبا قبطي الله هو استرو ان وحنا لو يراه عبد القادر اسمه شرحه او أود دي سي أنا مكرسي قصاري هذا يا هوسو كرسي قبارة ما كان هذا بتكسي وقديبت هذا دسي وقعتي هذا بتحاول أسي تجنعته وأنا لا قديري وما هذه الأهل مثلاً مدحوا السواش أنا وكويديري واحد هاي طبعاً لبتشر السواش الرحضي لبضة تيربنا حلبان بعض هاي مدول بنا طبعاً واحد دريان طيبة كلفي إن أتمارت حلك أسي تجته قفكو مركو هجان دم عيو الله بس ربع كوكلفة إنه أركه وحكة بدالي كره وموقضاء هجان كحجي سدليل كتيرته ويراه ده قال له واحد هذا هلك فريلا هيد وحبت كبدالي كرته إيه سجى كتيرته مادة أما برهان وليه هيا قال له برهان تايله كود ليه عادي كسي أما أقانات أما شخص أهانات حضض ماشى تجله هيد وحبت بدالي هيد دليلها أركتها أقومه إنسان سواء لا بضم بأركتها لكن هو جامن توا إنترسان هل يلا بعد نوش شيء محا أركتها إني ماشى سنة بحصة مضنتها محا سأليك وجهرة وسكوكتها وبرهانة وهذا هلك قلته هذا كلامته سؤال وسؤالها سؤالها أنت سكوك أنت ما سكوك أهمية قارك اللي دوا بس أش وكان وراك يقولي حاجة. سيدا دوا الصومالي
waxa iskala soomaali asalkeeda qofka markii uu cararaayo kursiga soomaaliga inuu madaxweyne ka noqdana waxa uu cararaa inuu maamulo oo uu xukumo oo madaxweyne u noqdo soomaaliya oo dhan uma cararaayo inuu koox gaara uu madaxweyne u ahaado uma cararaayo inuu qabiil u ahaado gaara madaxweyne uma cararaayo inuu xisbi gaara madaxweyne u ahaado qofku wuxuu door u ahaan karaa laakiin markii uu madaxweyne noqdo oo soomaali u noqdo waa inuu qof dadka soomaaliyeed oo dhan inay masaafo waaxid ah oo siman aan u jirso doono haddii ilaahay yiraahdo maxaa dhahay cadaaladda ayaa keenaysa qofka inuu dadkao dhan masaafo siman u jirsado waa dareemi karaa caloosha waxay ku jirta horta looma daawi karo dadka soomaaliyeedna sanooyinkii lasoo dhaafay ayay dhibsadeen madaxweyne koox gaara ay leedahay madaxweyne dhowr qofood ay leedahay waxaan rabaa waxa ugu horeeya oo aan qaban doono inay noqoto dadka soomaaliyeed inaan accountable u wada noqdo in masaafo waaxid ah aan u jirsado ninka xaraka ku jiray ninka xisbi ku jiray ninka qabiil ku jiray mahmaa kaana calaaqad kasta oo ila lahay in dadka soomaaliyeed oo dhan aan noqdo madaxweyne soomaali u siman madaxweyne soomaali aan masaafo u jirsay inay lahaado taasna waa kuu ballanqaadaa adiga iyo inta kale soomaaliya oo maanta caawa u dhegaysanayso su-aasha kale ra-iisul wasaarayaasha isqabqabsiga iyo ra-iisul wasaarayaasha iyo madaxweynaha isqabqabsiga ma imaanayo waxaan rabaa dadku inaan fahamno xaguu ka imaadaa isqabqabsigu sidiisa waxa uu ka imaadaa madaxda qaranka oo aan rabin inay ku socoto wixii dastuurka u qoray wixii nidaamka lagu heshiiyey uu usoo qoray iyuusan rabin inuu suubiyo haddii uu madaxweyne yahay iyo haddii uu ra-iisul wasaare yahayba soomaaliya dastuur ay leedahay dastuurku wuxuu noo qeexaa qof walba mas-uuliyadda uu leeyahay iyo waajibaadka saaran haddii uu yahay baarlamaan wuxuu leeyahay mas-uuliyad oo qawaaniin dejiska ah habeynta ah nidaamka soo saartaanka ah haddii ay tahay ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisa fulinta ay siinaysaa madaxweynihii waxaa laga rabaa sharciga inuu ilaaliyo in nidaamka iyo dastuurka uu dhowraa laga rabaa madaxweynihii waxaan rabaa inaan ballan qaado dadka soomaaliyeed oo hadda hor fadhiyo iyo kuwa ay dhegaysanayaba oo daafaha caalamka iga dhegaysanaya ugu horeeya oo soomaaliya ku hogaamiya inuu ku taagnaado waxa nidaamka iyo sharciga u qoran asaga uu siinayo ee aan ka fakiraynin inuu asaga maamulo guri walba iyo xafiis walba iyo hay-ad walba in asaga uu maamulo aan rabin dhibaatada ugu weyn ayna haysata ama na soo qabsatay ama madaxdana soo martay waxa ay tahay qofka mas-uulka ayaa waxa uu rabaa dabcan wanaag bay ka tahay iyo wanaag laakiin waxa uu rabaa wax walba inuu asaga uu maamulkeeda gacanta uu ku haayo mana dhici karto waa in qofka mas-uulka oo u delegeed garayaa mas-uuliyadda iyo responsibilityga qof walba meesha uu ka leeyahay waxaan rabaa isqabqabsiga noocaas ah waxa looga bixi karo waxa ay tahay in waxa noo qora qof walba uu ku sinaado in qof walba waxa nidaamka uu u qoraayo dastuurka uu qoraayo sharcigu qorayso inuu ku taagnaado oo uuna ka xadgudbin qofna uuna maaragtay ku takrifalin awood isaga la siiyo inuusan ku takrifalin haddii ilaah yara way aad baa umaadsan tahay intaan su-aal weydiin anaa jecel su-aal kalaa dhib waxaan rabaa inta badan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare haddii ay macnaha markaa ra-iisul wasaare waxaa laga yaabaa haddaa madaxweyne noqoto in ra-iisul wasaare nin soddon maalmood ku baryaya oo ku dhahayo maaragta waxaan rabaa ra-iisul wasaare iga dhig inaa haddana berita xukunka isku qabsataan waxaan
dad badan waxaan ku yiri maxaa diidan in baarlamaanku uu kala cadeeyo awoodda ra-iisul wasaaraha iyo awoodda madaxweynaha oo haddaba aad tiraahdaan ra-iisul wasaaruhu saabuu noqonayaa ilaa haddana baarlamaankii ka tirsaneyd ma aanu qeexin mana aanu cadaynin si isku dhac u yaraado awoodaha aad kala yeelanaysaan marka maadaa ceremonial president noqonaya macnaha madaxweyne sharfan oo ra-iisul wasaare xukuumadda leeyahay ayaad noqonaysaa mase waxaad noqonaysaa madaxweyne isagu baawar kale laakiin ra-iisul wasaaruhu uu ku shaqeynaya amarkiisa saa kuu sheegay xasanow dastuurka soomaaliya wuu qeexayaa awoodaha madaxweynaha wuxuu kaloo qeexayaa awoodaha ra-iisul wasaaraha uu iska leeyahay baarlamaanka soomaaliyana waa uu ka shaqeeyey laakiin waxaan rabaa waxa uu laga gaabiyey inaan kuu sheego oo dad soomaaliyeed maanta ay isweydiinayaan waxaa laga gaabiyey in la dhiso maxkamadii dastuuriga ahayd oo iyada sharxi lahayd oo qeexi lahayd dadku waa isqaban karaan tafsiirku waa kala duwanaan karaa qof awood u lahayn uu malayn karaa laakiin yaa kala saaraya waxaa kala saaraya maxkamadii dastuurka ahayd oo u qeexi lahayd qof walba awoodaha uu siiyey taasaa laga gaabiyey afar sano oo lasoo dhammaantiin waa salaamintiin xildhibaanada wasiirada iyo madaxweynaha cusub ee soomaaliya ani musharax kuma dhahay anigu waxaan rabaa madaxweynaha inaan su-aal weydiiyo talada baarlamaanka soomaaliya iyo shacabka soomaaliyeed aan siiyo mudane madaxweyne cabdiqaadir cusub lacali madaxweynaha cusub ee soomaaliya soo socdo dhibaatada ugu badan soomaaliya carbaha uga timaadaa madaxweynaha baxaaya 20 million lasoo sina lasoo qaada saudiya laysoo siiyey uu leeyahay ma gabaraa laga qabsaday mada madaxweyne waxaa rabaa lacagaha ay bixinayaan dowladaha sacuudiga imaaraadka kuweyt qatar qorshaha kaaga aadan soomaaliya inaad socoto ko midda kalena waxaan la talinaa baarlamaanka soomaaliya iyo dadka soomaaliyeed muddada xasan sidaa yar anig dhan sacadan fiirinaya waxaa maydhabaan tignay hadda koor nin yira caliyow madow keero ay yidhi nimankan shabaabka markii dhul qabriyada qufaaya owliya allah iyo dheegaasan owliya allah iyo dheegaasan hadda owliya alla tiin ilmaan yarkaodan qufaaya iska xiliya baarlamaanka soomaaliya soo socdo waxaan lahay haddaa rabtaan mishaar iyo sharaf iyo karaamo cabdiqaadir cusub laa dooranaysaan haddii kale waxaan ugu wareegi doontaa hebelow isiiqaad hebelow sooyaan nin baarlamaanka hadda ku jiro aniga afar bilaan ayaa kuma waxaan kale midna maarka qofaan ka dacwoonayna maar qofaan daadayna male qof sharaftiinna iyo karaamadiina ilaaliya doorta waa maasantiini aad buu umaasan yahay waxaan jeclahay gabdhihii caawo horta hal gabar hadda hadday gacanta taagsa ayadaa la siinaya haye gabadhaas hala siiyo cumaan gabdhaha caawo waa la xaqiray marka in la siiyaan jeclah gabadhaas kaa dambaysa in diibto raxmaan raxiim magacayga waxaa la yidhaahaa shamso ciise aadan waxaan ka mid ah haweenka soomaaliyeed qaasatan kuwa oo maxay ahayday gobolka hiiraan waxaan rabaa inaan weydiiyo mudane xildhibaan ahna musharax madaxweyne ina iga raali ahaataan oo labo
su'aalood lama weydiin karaa liira laakiin laba su'aalood oo gaagaaban marka ugu horeyso waa kaa codsaday inaan labadaas ku weydiiyo waa kaa codsaday maahan aniga hadda waxmidda ugu horeyda waxay tahay dadka soomaaliyeed ee la degan yahay guryihii ay ayagu lahaayeen ayaan anigu ka mid ahay soomaalidu waxay tidhaahaa qofkii meyrkiisaa lagu jiraa qofkii maalkiisa la taabto waxaa waaya qofka xoolahaaga adiga dega kaamana dad fiicno kaamana ragannimo badno sagaal biloodoo ku dhashay adna waad ku dhalatay lix iyo labaatankii sanoo dowladlaanta aheedna aniga gurigii aniga aan lahay ayaa la deganaay markii dowladi timiday oo ilaahay dowladdanku meelgaarka ay ka baxday aan dacwooday waxaa laygu yidhi ninkii maxkamadda jooga wuxuu yidhi dhulka ha la qaymeeyo magaciisa sheegi maayo intaan hadda laakiin ilaahaygi weynaayo waaxidka ahaayo intaan ka awood badan ayaa magaciisa yaqaan in gurigayga inta la qaymeeyo lasoo qaymaysto markaa bar isiiso ayaan gurigaagii ku celinayaa waan u samray taas aniga oo mataqaanaa ummad soomaaliyeedna iska horkaynin dagaalna aan ku qaadin dadka guryahooda la degan yahay oo soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo aniga ka mid ahay maxaa u qaban doontaa oo cadaalada midda labaad waxay tahay soomaaliya way istagaashay in badan waxayna u baahan tahay mataqaana inayna dib ugu noqon meeshay ka timid had iyo jeeraalo waxaa la yidhaha dastuurka dastuurka wuxuu yidhi kana u qabaa madaxweynu awoodaankan kan wax isku qasan ma laga yaabaa in shareecada islaamka oo soomaaliya ku heshiin karto aad dowladda soomaaliyeed aad ku dhaqdo haddow ilaahay kuu sahlo xukunkaas magacayga waa shamse ciise aadan shamso ayay aadbeed umaadsan tahay shamso insha allahu tacaala waxaan siinaynaa haye ninkaa odayga hala siiyo maadaama uu makrofonkii yidhi hala siiyo haye gabagabada barnaamijka ayaan gaanaraan lahaada intii aan su-aasha soo gaarin waa jeclahay asaga iyo waxaan kusoo gabagabaynayaa xildhibaan ama buur adigu ma diyaar baa tahay mudanaha waxaan weydiin lahaa laga soo bilaabo imbagati ilaahad waxaa socday geedi socodka federaalaynta dalka maxaa kaaga qorshaysan inta harsan iyo maamulada dejinta maxaa kaaga qorshaysan maqaamka magaalada muqdisho waa masantiin su-aasheeda waxay ku saabsan tahay mudan musharax 3 milyan dad ka badan ee gobolka banaadir deganaa xuquuq la-aan ah dowladdii iyo madaxdii iyo maamul goboleedadani muddo 4 bil ilaa 5 bil ay u fadhiyeen wayna soo saari waayeen dowladdaada maxaa u qorshaysa dadkaas gobolka banaadir degan ee xuquuq la-aanta ah waad mahadsan tahay waa su-aashaas baa horaa loo weydiiyey marka haye bismi illahi raxmaan raxiim musharax madaxweyne waa salaamayaa iyo dadka dhammaantood aniga waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal ku saabsan ardada jaamacadaha ka soo baxda sanad walba waxay ku dhowdahay 10,000 ee waddankan waddankana waxaa jira dhammaan shaqooyinka halkii laga heli lahaa in dad ajaaniib ah oo shaqada ay qaban lahaayeen dadka soomaaliyeed hoteelada ugu horeeyo ilaa iyo xafiisyada dhammaantood in ay noqdeen dad oo ajaanib ah ama kambaniyaal la siiyo ajaanib ah la keeno dad ajaanibood shaqadii soomaalida qaban lahayd qabanaya ay yimaadaan ama shaqooyinka meelihii dowladda ay ka qaban lahaayeen kambaniyaal laga dhigo halkii fursadda shaqada dowladnimada dadka ay keeni lahaayeen marka maxaa kaaga qorshaysan mudane musharax arrimahaasi sidaa qabaaaaaaay waa soo gabagabayna dhinacii su-aalaha jawaabahaan si weynaa insha allah haye waa tahay waa mahadsantihiin dhammaantiin intay su-aalaha weydiisay waa ugu horeyso
walaashay shamso isa aadan runtu waa run murugo leh oo wax laga xumaado ah waxyaabaha ay tilmaantay waana waxyaabaha aan ka hadlayay haddaatay oon tilmaamayay soomaaliya inay u baahan tahay dib u heshiisiin hantida dadku ay kaleystaan in la isku celiyo laakiin dib u heshiisiin kasta iyo wax walboo la suubiyo waxaa asaas u aan u noqonayo cadaaladii asaas u noqonayso saas darteed waxaan u baahannahay in hay-adihii ka shaqaynayay garsoorka oo cadaaladda ka shaqaynayay in lagu suubiyo dib u habeen weyn in lagu suubiyo sida ay tilmaamayso aad ayay maanta magaalada sida muqdisho marka aada fiiriso gobolka banaadir cabashada ka imaanaysa hay-adaha garsoorka ah aad ayay u tiro badan yihiin waxyaabaha u baahan in hay-adihii garsoorka guddiga adeega garsoorka dib loo dhiso garsoorayaasha naftooda dib loo fiiriyo garsoorayaal aqoon u leh garsoorkii daacadnimo ay ku jirto isla markaasi waxa ay u baahan yihiin oo ay masruufaad ahna dowladdu ay barfaad garaysa in la helo markii garsoore caadil ah la helo oo qofkii dacwada u keensaday siday tahay inta u fiiriyo sida gar ah iyo si xaqa ku suubinayo markaasaa la gaari karaa in cadaalad fiican la helo markaasaa reconciliationka la suubiyo wax laga gaari karaa arrinta ay sheegtay walaasheega wax aada looga xumaado waayo waa wax u baahan in laga shaqeeyo cadaalad darradan asaas u ah cadaalad darrada ma hay-adihii garsoorka hay-adihii oo ka shaqaynayay iyo hay-adihii fulinayay oo booliiska iyo nidaamka ahay in la dhiso oo la suubiyo shareecada islaamka waa wax keliya oo dadka soomaaliya amnina ay ku heli karaan nabadna ay ku heli karaan cadaaladduna shareecada islaamka ay ka imaan kartaa qaanuun kale cadaalad kama imaan karta oo dad ay suubiyaan saas darteed dadka soomaaliya waa dad boqolkiiba boqol muslim ah sidaa la socotaan walaalaha qaar fadhiya ayaa ka mid a baarlamaanka soomaaliya ee lasoo dhaafay 2012 ka horreeyey waxyaabaha uu codeeyey oo weliba si ijmaaca ugu codeeyey oo qofna uu ka maqnay wuxuu ahaa in soomaaliya ay shareecada islaamka asaas u noqoto sharcigeeda iyo waxeeda oo dhan dowlad kastoo timaado oo aan shareecada islaamka ayn asaas u ahayn dhaqankeeda siyaasadeeda iyo xataa shuruucdeeda waxay noqonaysaa dowlad fashalanta oo maanta meesha joogto meel kasii hooseysa geysa sidaas darteed shareecada islaamka waa wax qof walba oo soomaaliya oo naga mid ah oo muslimna uu haminayo in soomaaliya ay cadaalad usoo celiso kalsooni usoo celiso ay usoo celiso maaragtay wada noolaasho dhab ah oo walaaltinimo ah saa ogtihiin soomaaliya waxaan ku soo nooleen dowlad centralised ah burburkii wixii ka horreeyay qof walba oo naga mid ah maskaxdiisa waxaa ku degan oo degan dowlad dhexe oo xoog leh dhibaatada haddii ay dhacday kadib burburka hadduu dhacay kadib dadka soomaaliyeed waxa ay qaateen inay qaataan nidaam federalism ah waa nagu cusub yahay nidaamka naftiisa qaabka aan u bilownay iyadoo shuruucdiisi iyo systemkiisi iyo nidaamkiisi aan la dejinin ayaan suubinin kayaanada suubinay isteedada iyo rijinada aan suubinay waxaa noon imaanaya maalin walba oo soconaya ilaa aan ka gaarno heer perfecta oo fiican caqabaad oo obstacles fara badan oo mar walba ka imaanaya baractiski oo ka yimid nidaamka oo la degsan oo lagu heshiinin oo wixii la suubiyo marka waxaa aniga iga qorsheysan in nidaamkaasi la horumariyo in la gaarsiiyo nidaamki iyo kala dambeyntii iyo isxukunki iyo doorashadii iyo wax walba ilaa heer degmo la gaarsiiyo hadda dowladdii dhexe iyo caasimaddu waa laga waday caasimaday joogtaa caasimadaha naftooda kama sii bixin federalismki federalismka waxaa rabaa ilaa tuulooyinka inay gaarto waxyaabahaas oo dhan wax u baahan inaan ka shaqayno not only afarta sano soo socoto sanawaadka soo socda oo dhan waxaan hortaagnaanaynaa ilaa nidaam aan saxno oon saxno maxaa dhaca weli nooma qeexna nidaamka dhexe dowladdii federaalka ahaa maxay awoodo leedahay xaggay ku eg tahay nooma qeexna dowladdii oo dowlad goboleedka ahayd oo maamul goboleedka ahaa awooddiisa xaggay ka bilaabanaya xaggay ku dhantaha weli nooma qeexna waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha keenaya baractiskeenna
isii socodkeena inaan ku saxno aan ku gaarno heer dadka soomaaliyeed ay ku gaaraan nidaam ay raalli ka wada yihiin oo federaalka maarata sistemka federaalka ahaa uu asaas u yahay. Taas waxaan ka dhihi lahaa arrintaas waxaa soo haray. Murugoodu waxay tahay in gobolkii Banaadir oo ay ku nool yihiin dad ama Soomaali cadadkeeda uu ka badan yahay isteedyada oo dhan, isteedyada qaarkood laba isteed uu ka badan yahay, haddana wax xuquuq aynu ku lahayn dowladda dhexe aqalkii loo suubiyey Soomaalida iyo goboladooda iyo rijiniskooda loo suubiyey. Dadkuna khaladka ay fahamsan waxay tahay marka gobolka Banaadir laga hadlo waxay u haystaan in qabiil laga hadlayo iyo hawiyad gaar laga hadlayo. Gobolka Banaadir waxaa ku nool Soomaali oo dhan ku nool 2 milyan iyo bar ilaa 3 milyan oo Soomaali mukhtalaf qabaailkeeda ku nool. Dadkaasi Soomaalida xuquuqay u baahan yihiin, qabiil gaara ma leh, reer gaara maahan, Soomaali oo dhan ku nool xuquuqay u baahan yihiin. Inaan maanta aysan lahayn qof ku matalaya aqalkii sare waa runtii wax aad looga xumaado oo aad runtii looga yeeqsado, waana wax ka yimid fashil ka yimid maamulka maanta taagan iyo mas-uuliyiinta maanta taagan ay ku fashilmeen inay suubiyaan. Waxaan rabaa oo aan jecelahay haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay waafajiyo Soomaalida ay doorato xukunkooda in gobolka Banaadir anoo fiirinaya annagoo fiirinayna caasimad Soomaali oo ka dhexeysa inuu yahay, annagoo fiirinayna waxa dastuurka iyo sharciga noogu qoran xuquuqda dadka degan oo Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir degan in sida u ruqsad badan dowladda tabaad uga shaqeyso oo loo soo saaro haddii Ilaahay raaxo. Dadka shaqada oo ajnabiga shaqooyinka la wareegaya waa run Soomaaliya waxaad moodaa in hami dadka Soomaaliyeed oo soo laabtay shaqo abuur fara badan ay suubinayaan, hoteello, makhaayado, waxyaalo fara badanaa jiro, shaqaalo fara badanaa jiro. Shaqaalahu sideeda waxaan rabaa inaan ballan qaado dadka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha Soomaaliyeed shaqo ay qaban karaan oo ayaga ay fulin karaan inaan loo baahan in bannaanka laga keeno marnaba. Waa u baahanaynaa in dad shaqooyinkooda aan ka faa'iidaysano, khibradooda aan ka faa'iidaysano, xirfadaha ay yaqaanaan aan ka faa'iidaysano. Inta aan ka tababaranayno oon ka diyaarinayno shaqaalaha Soomaaliyeed xirfadaha noocaasa iyo aqoonta noocaasa uga diyaarinayno haddii Ilaahay raadi. Laakiin waa in aan suubinaa oo aan diyaarinaa. Horena waa loo diyaariyey baarlamaanka, hadda waqtigiisu dhammaaday. Sharciga shaqaalaha ajnabiga ah waa la baasgareeyey. Waxaan ka shaqayn doonaa shuruucda noocaas ah in la dardargeliyo, laga shaqaysiiyo oo la tadbiiqiyo oo la dhaqangeliyo. Shuruucdu waa la soo saaray, waa la iska dhigay, laakiin waxaa la rabaa in la dhaqangeliyo. Maxaa shaqaale bannaanka looga baahan karaa, intee la keeni karaa, sidee loo keeni karaa, waxyaabahaas oo dhan waa ay qeexan yihiin. Shuruucdaasi oo waddanka u yaallo ayaan ka shaqayn doonaa in la dhaqangeliyo. Dadka Soomaaliyeed shaqooyinka ay aqoonin loo tababaro oo xirfadahaan loogu tababaro in shaqooyinkaasi laga maarmo, in shaqaale bannaanka laga keeno oo dadka Soomaaliyeed ay qaban karaan haddii Ilaahay. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka yaa mudan oo ah barnaamij aan inta badan ku wareysano insha allahu tacaala musharaxiinta ama siyaasiyiinta kala duwan. Oo Facebook ayaa laga daawanayay, aan jeclahay 2 milyan oo qofood inay caawa idin daawanayeen su-aalihiina iyo waadna ka arki doontaan social media insha allahu tacaala. Daawadayaal, waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa farsamayaqaanada caawa Faarax UK, Caylaawe iyo Haashim oo ayagu farsamada quruxda badan ee caawa inoo hadaya iyo studio telefishinka Somali Cable ee magaalada London, maxamed yare iyo tiimka kale ee farsamayaqaanada ee halkaasi joogana aad baan ugu mahadcelinayaa.
aad baan kuu salaamayaa fursadda qaalid aad siisay telefishinka soomaali cable iyo doodan aad caawo maaragtaa su-aalaha badan uga jawaabtay. daawadayaal, waa anigu ah soo saaraha barnaamijka yaa mudan xasan cadda oodile. sidaa iyo nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. صبل علي